ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir ayaa kulan looga hadlay hirgelinta heshiiskii dhowaan ay ku gaareen muqdisho la qaatay wakiilada beesha caalamka. Warkan waxaa inoo geeyay wariyahan yuusuf maxamed axmed. ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed xuseen roble oo ay weheliyaan madaxda dowlad goboleedyada kala ah puntland, jubbaland, koonfur galbeed, hirshabelle, galmudug iyo guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir ayaa kulan wadajira waxay la qaateen wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya. ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa kulankan ay la yeesheen wakiilada beesha caalamka waxa uu kaga warbixiyey wakiilada ama saaxiibada soomaaliya heshiiska laga gaaray hanaankii doorashooyinka iyo sida ay dowladda federaalka ah ee soomaaliya uga go'an tahay qabsoomidda doorasho cadaalad ah oo dhinacyadu waa dhinacyada siyaasadda soomaaliya ay u siman yihiin. saaxiibada soomaaliya ee joogay kulankan ayaa waxa ay bogaadiyeen heshiiska hormuudka uu ka ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya maxamed xuseen roble ee laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka, iyagoo ballanqaaday sida ay uga go'an tahay taageerada dhaqangelinta heshiiska doorashooyinka ah ee la saxiixay. shirka maanta uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa waxaa ka qayb galay madaxdii shirka ka qayb gashay ee ugu horreeyaan madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka oo dhan ee soomaaliya jooga. runtii waxaa aada looga hadlay marka ugu horreysa ay beesha caalamku ay hambaliyeysay heshiiskii la gaaray iyo guud ahaan natiijadii ka soo baxday shirkii khamiistii ee dhammaaday ee ay madaxdu halkan ay ku lahaayeen muddadii toddobaadkii lasoo dhaafay. waxaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya uu sheegay inay hadda diyaar u yihiin iyagoo muwaafaqa inay bilaabayaan hirgelintii heshiiska islamarkaana ay kulamo joogto ay yeelan doonaan ayna ka go'an tahay sidii dalka doorasho dhaqsiya loogu qabsan lahaa. waxa uu ka codsaday dhinacooda caalamka in ay garab istaag sameeyaan oo dhinaca dhaqaale iyo farsamo dhinac kastaba ay garab ka siiyaan sidii heshiiskaas loo hirgeli lahaa. wakiilada beesha caalamka iyo madaxdii kale halka ka hadashayba madaxduna waxay ayideen oo ay ka hadleen sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada oo dhan hadalkii ra'iisul wasaaraha iyagoo sheegay in ay laga maarmaan tahay taageerada beesha caalamka. wakiiladii beesha caalamka ee hadlay oo ugu horreeya wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay arrimaha soomaaliya ambassador iswan waxay ballan qaadeen in ay gacan ka geysan doonaan geedisocodka. waxa uu sheegay in horeyba ay u qorsheeyeen in qiyaastii ilaa 15 milyan oo dollar ay ugu talagaleen lacagta doorashada, laakiin haaf ka mid a ama qayb ka mid a ilaa 7 milyan xitaa horey ay diyaar u ahayd, haddana la doonayo in hawshaas la bilaabo. marka way sii socon doonaan dhammaantoodna waxaa la isku raacay in doorashadii la dardargeliyo oo ay ugu horreyso qodobadii ugu horreeyay ee la doonayo in la qaato ay ka mid ahayd guddiyadii la magacaabayay dhammaystirkoodii oo ra'iisul wasaaruhu muddo gaaban ma maalmo gudahood uu ku xalinay. maalintii khamiista ahayd ee toddobaadkii hore taariikhduna ay ku beegneed 27-ka bishan aynu ku guda jirno ee may ayaa magaalada muqdisho gaar ahaan teendhada afisyoon ee muqdisho waxa ay ku gaareen madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir heshiiskaasi oo ku qotomay jiheynta doorashooyinka dalka kadib markii kulan ay halkaasi ay ku qaateen muddo 5 cisho ah. warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkaas ayaa dhinacyada kala duwan ee saamilayda siyaasadda si siman ay u soo dhoweeyeen waxay se codsadeen in si rasmi ah loo dhaqangeliyo. golaha ammaanka ee qaramada midoobe oo gelinkii dambe ee shalay kulan yeesho ay kaga hadlayeen xaaladda soomaaliya ayaa bogaadiyey heshiiskan waxa ayna dhinacyada siyaasadda ee soomaaliya ugu baaqeen inay si wadajir ah kaga shaqeeyaan hirgelinta tallaabadan loo qaaday dhinaca heshiiska doorashooyinka ayayse ku micneeyeen inay tahay tallaabo dhinaca horumarka loo qaaday islamarkaana baajisay xasarada siyaasadeed oo dalka mar kale lugaha ula sii gali lahaa. yuusuf maxamed axmed v o s t v